بسم الله الرحمن الرحيم مدحينها دولده بنتلان مدن سعيد عبد الله دني او اليوم مدحينها كحيينك دولده مدن احمد علمي عثمان كراش ايام انت وحاي كلن قصر مدحتويده كلا قاتين غودونكا بارلمانكا دولده بنتلان او هوغامينيه غودوميها بارلمانكا مدن عبد الرشيد يوسف جبريل عول او يوهليان لبد غودوميه كحيين بارلمانكا iyo hoggaanka dhaqanka ee Puntland ee kulanka waxa looga hadlay ilaalinta midnimada ee jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland ee waxana lagu guuleystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray ee kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada u dhaxeysay madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka ee bulshada reer Puntland meel walba joogaana waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada inay ilaaliyaan amniga oo dawladda ay kala shaqeeyaan in ay maaragtay ay aad uga taxadaraan dadka inta badan isku dayay inay ka faa'iideystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland aad iyo aad baan idigu mahadcelinaynaa wa maxsantiin